saldhigyadan maxay ka dhigan tahay saraakiisha ayaan eegi doonaa hadii Ilaahay uu ka raali noqdo saraakiisha intaanan u gelin gabdhaha ayaan mudnaan siinayna gabdhahan macnihi hormarinayna hindu cusub leh waa habar gidir waa gabadha dhulkeeda lagu socdo hinda waa soo dhaweynayna marka ugu horeysa ma haday joogto waa hinda soo dhow madaxweynaha Soomaaliya cadalo wuxuu yiri iga dhaafa yaan la dejinin masaarida laakiin hal ii dejiyo hobiyo maxay ka dhigan tahay cadownimada intaas laag maxaa dhahay cadownimo ma ogi madaxweynaha cadow inuu yahay in kale muuji sidaad u aragtaa adiga laxanka asaaraysa cadalihiisa le ma degsada walaalow annaga muxuu noogu keenay asagaaba keensada nimankaani oo dabada ku watee idinka markaad ma maskiinowdeen maxaa saw dalka ma difaaci jirin dalka idinka ma difaaci jirino maraykan idinka ma naga celinino maraykan idinka ma la dagaalin black lockdown ethiopia idinku ma saarin been waay been waa barabagaaaabargdirtiin fiiri walaalkay runaa isu sheegayna mise beenaa sheegay runaa isu sheegayna been ma rabno xaqiiqda haddii laga hadlaayo habar gidir walaa waxay saari karin etoobiyaan walaa amerikaan ay saari karin waa sheeko iyo balaayo ay iska dhaadhiciyaan brobaganda ay iska dhaadhiciyaan waayno runta daarto walaalkay way fahamsama amerikan ilaaha awood la naga awood badan hadduu rab hal mar uu eber naga dhihi karay etoobiyaana sidaasoo kale markay danaha rabtay hinki kar waa isaga tagta iyada isaga tagtino laakiin marka iyo ayaan dhaweyd xataa xaflada ay dhigaayeen macnihi maalintii maraykanka ay gumaadeen waxaas wax jiran waaye dad jiran waaye waa ifahansama dad jiran haddii laa yanfac waaye waa ifahansama madaxweynaha soomaaliya istraatiijiyad inuu u arkayso lagama yaabo qaranka danta qaranka in hobyo la dejiyo masaarida cadalana in laga bootiyo aawa qaranka qaran baba jire xasan habeenkii la doortaa qaranka dhumaye soomaaliya inay god gashi moogid habeenkaas ma qaranaa jiro qaran ma jiro abo taas waxaa waa lasaga daba tegay waxaa waaye xasanaa soo raba yeelay waxaa waaye god ku riday soomaaliya waxaa waaye godkiiya ku socotaa waana gashay laakiin ilaahay ayaa kasoo bixin karo awalba ilaahaya joogay ilan shacabna ma jiro shacab maanta la dhihi karo shacabkaana shacab wanaagsanoo saas yeelaya ma jiro shacab ma jiro abo shacab waxay noqdeen balaayo oo ilaahay xalkooda ogyahay wada kooma ka wada jiro wada cunguri raadinaayo marka walaahi anfac walaalkeyo way laakiin hindaay shacabka eed bay leeyihiin iyagaa shalay durbaana u tumay haddii qabiil qabiil la isu qaadana habar gidir cidda koowaad ee dal xoreeye social media kalaha iyagay ahaayeen soomaan oo xasan ay watay xaqiiq waaye waa ogahay inay ahaayeen kuwood shalay xasan waday oo dhahay dal xoreeye waa ogahay walaalkey laakiin aawi dal baabi iyuu noqday dal lagu hoogu noqday dal hooga ayuu noqday ninku way fahamsanway ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble oo ra-iisul wasaare ah macnihi dalka doorashadiisii loo dhiibay xasan sheekh iyo tiimkaana u burburiyey maantay maarkayse mahadsalaad labadii kun uu qorayna waa laga gooyaan maqlay isagoo ra-iisul wasaare ah muxuu faa'iiday marka ra-iisul wasaare roble walaalkay aran waa nimankan horta waxay isla ahaan jireen dam jadiid isla ahaan jireen haddaa ogtahay haddii kaleeto waxaawaaye waxaa loo dhuntay dowlinimadii oo farmaajo markaas hogaaminayo loogu soo qariyay ninkan hase yeeshe rooble waa taqaanaa nimankan hargidir siiba sacad waaba kala daranyahin ayagiyaaba kala daran waxaa maqli jiray todobada subxaal cadaabadu a kala sama xaalistantiyo kala dhacday roble waa ogeyd haddii laga dhigo ra-iisul wasaare waxayd maanta inay habargidir magac yeelatayd laakiin aawa haddii magac isagaa ku dheelay soomaaliya maanta isagaa dudumiyey dalkii isagaa saas u galay xaqiiqda markii laga hadlo waay marka laayanfac kaas hoogoo ba-a u yaala meel aakhriya adduunbo way garanay hadda marka haddii etoobiyaankan ay soo socdaan masaaridana macnihii xasan uu soo wado shacabka soomaaliyeed maxay mutaysan doonaan macaano iyo keyg ayaa ay helayaan mise waxaa weeye qax iyo baaba iyo hoog ha ka sugnaan kuri shacabka soomaaliya jawaaba ku socotaa samaha walaalkii waaba aragtiba waa ku socotaay yaa u naxaay mashacabaa loo naxooyaa xalay intuu meel soo istaago wuxuu dhahay ii sheeg haa waa la idinka qaadi jira canshuurtaan dhiiba labada gacmood hadba gacan kor u taagaay sida ninkii nin iskool fadhiyo oo ardayd wax u sheegaay warkooda intay dhagaysan waayeen mandhaawarkiisa waa ninka saasu hadlaayay
شعب الله نحوي ماشان شعب عدة كلام الأبوة ديبا لكن عشور كان ماركيس قرن كان لوغو شقينا يا سومان انت قرن قرن محال لوغو شقيا فيري أنا هاد ديسكات عشور وان ديبا وايفان سوما بقلكي باللحظة بقلكي بصدنا لأغوستا وبش مشاركي مركي وحلا أغوستا وحي بقلكي بصدنا لأغوستنا هل لأغوست فيري اسبتالك وفيري قلتان كستو اللي إقلاهي وفيري فيري وايفان سوما يدو ولبا خاطر هرس رأي جوغان إله جوغي محانكو شاقا آذنا وإسكالد وفري جامع دي حتى وفري وإفان سما ووحك استفري ودوين كبابور كبية مقلايو ودوين كبارس لقبقاي قشن كوال قادوية وإفان سما قريقان انت اللي إيساق راح نشور مليقا قاداي قريق انت اللي ويماد ملي داي كامرا دان وإنا سوقضة تلعق ديب وكحر قريق كامرا هادونا هادنا بالكستوح ديب وريا إسلامي waxaa wadanka socdaa waxaan loo adkeysan karnaa boo xaqiiqda markaas sheekna way hoogaa baa ka socda dalka Soomaaliyeed maanta siib xamar waba ayadaa ugu darantahay boo war magaaladaas waxa ay qabtay magaalooyin kala ma qaban goolada kala ma qaban hayrna sheegayna samaha walaalkeyo waxa lada cashuurtan hadda lagu kordhiyay gobolada kala ma qaban sida Baydhabo Kismaayo ee Garoowe abadan hasheegna ku yar waa xamar kaliya haye sabab marka dad la garan karo abuu wadankii badduu sasiga dambo wadanno hayaan kan wadannaayo dal waxa loo dhiibay ilaahay halka soo gooyo ma insha Allah jid fiican maray ciidankii buu laayay haa ciidankii Soomaaliyeed oo maanta meel ka difaac laha laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yiri ee hooyada yaanyada ururinaysa wariyoriya kulli cusura laga rabaa si ciidanka loogu biilo maxaa ciidankii isaga dhameeyay ciidanka uu biilay waa maxay aloshii si ciyaalkiisa uu biilayay iyey heladiisa marna sheegana waxa ay wuxuu ku jiraa ninkan wuxuu suubinayaa Ilaahay baa waxa way dadkiisa boo maxal dhow jir u qaraabo kiilooya haye haday ilmiisa dhargeen afsagan dhargnaagiisa dhargeen heladiisa kala baahno kuwaas oo naas noojin u wada haye Soomaalida shacabka Soomaalida naas noojin la mi ku jiraayeen inay shirkad wato oo maxal bijiraad ba meel u soo fariisto way habar gudirta ka dhalatay way qaybsantahay hadda qaybna waxa weeye Masar bay la jiraan qaybna markaysay macnaheedu farmaajay hadda macnaheedu u jabaayaan qaybna dani bay isu dhiibeen maxaa u xala marka wallahi kale aniga dani isuma dhiibin dani laftigiisa waa fidna kale way faan Soomaan runta diil rabo saasiga laftigiisa imaraad iyo balaayo dakadi oo garaad siiyay baqalkiiba lixdan yallaayo aan fuxu way ninka oo maxal gajir imaraad toosta ka galeena imaraad arxan male abu way faan sama yuhuud waxay ka dhamaan male waa yuhuud kale kuwaasna maxaa ku haray nimankan masaarida waa ogeyd Israa'iil markay leeyahay shacabkii oo Falastiin wardowada xataa inay u geeyaan u qoori waayeen dawooyinkii la isku daweynayay waa ay garad sama horaalkay arxanka ka sugeysa maxayta nin wadankiisa baahan yahay waxba haysan habar gudir ku saartay habar gudir kulligood ma nimanka dabada ku tukulay waa unxayn ayra oo maxal gujiray ka dhalata qoladan ayrke waxa dhici karta markii hore inay xoogaa quuto quuto ku haystaan maash ama wax ka soo barteen marka aniga ma garan karo kullu ilaahay in baas qeyr keenay aad iyo aad bay u mahadsantahay walaalayaal taasi waxay ahayd Nadiifa Yuus macnihii waxaan dhihi lahaa hinda cusub la ayaa ahayd studio warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay isagaale Oh yeah.
Sagale, sagale, sagale.